ciidamadii markay mushaar beereen dagaalka meeshii ka wadi lahaayeen badankood inta dukaamada kaawo ku xiraan oo kaawo uga xiraan albaabka ayay baabuurka la karuuserka ku jiireeyeen dhinacna anagoo duurka iska joogno iska ciil qabna ayay dhinacna rasaasna noogadeeyeen dhaqaalana la siinayeen dhinacna ninkii ay waxaas ka dhuranayeen ay lahaayeen aabihii ummadaan dhowr jeer hore waad yara durtay manifesto jabhad ahaan idinkuna qori baa sidateen waxaa kaga duwanaydeen manifesto waxaan kaga duwanayn annagu waxaan rabnay nimanka dadka aan ugu garan ognahay oo markaas hayb soomaalidu kala sheegato hayb nala sheeganayay in qoorta laga gooyaan qabna oo dowladda rajiimka ka mid ahaa maadaama aan wiil fara badan oo soomaaliya ku soo dilnay annagoo soo jiirayna xuduudda oo ku dhintay wiilkaas inuusan qof xaqdarra ku dhintay noqon oo kii gadaal u fadhiyo isaga maaragtay dabartaana soo dirayay inuu dhintaan nagaga fiicneed inaan wiilka dilno iyo ninka askariga ahoo maskiinka ahoo maaragtay difaacayay qarankii difaacayay marka waxaan kaga bedelnay annagu nimankaas isbeddelka doonayaan ahayn iyakuna nimankaas waxay ahaayeen odaga keliya inay baxshaan iyakuna meeshii hantaan goobayay oo lacagihii ay ummadda ka dhaceen dhaqaalihii dalka iyaka haysay waad la socotaahoo bangiyadii oo sidii u camiran ayaan gacanta ku dhignay bangiyadii dokumentiyaalkii iyakaa gubay waa wax markhaati leh oon la inkiri karin ma rabo inaan hebelaa gubay idhaahdo laakiin iyakaa gubay dokumentiyaalkii gubayn waa daynta lagu qaadanayay oo beenta loogu qaadanayay nin aan beer lahayn ayaa wuxuu odhanayay beer waxaan leeyahay 2,000 hektar dayna lagu siinayay waxaasuu maaragtay ku qaadanayay hantidaas ay boobeen oo faraha badanay ahaayeen tujaaray ahaayeen dhinacna hadda barwaaqada ma ogtahay ahaayeen bay ku leedahay dhinacna annagoo duurka iska joogno oo iska ciil qabna ayay dhinacna rasaasna noogadayeen dhaqaalana na siinayeen naga soo abaabulayeen dhinacna ninkii ay waxaas ka dhuranayeen ay lahaayeen aabihii ummadaata bilil qaadim ka sheegtay xamarna markii maxamed siyaad barrebaxay waad joogtay bilil qadisa u dhacday wallaahi waxaan ka xasuustaa horta hore bilalqadu markii runta la yidhaah ciidamada dirirayay ciidanka dowladda oo dhisnaa lagama adkaalahayn haddii ay dhaqaalo haystaan ciidanku mushaarna ma haysan mushaarna ma helay lacagtii shilin soomaaliga hayaa la waayay mar haddii ciidankii raashin keliyaha la siinayay markii dambe askarta mushaar raashin maaba looga dhigay oo lahaa raashin lama hayay raashinkana w f b iyo waxa keenaysa raashinka nagii annaka aan tabcanayn ma ahan marka ciidamadii markay mushaar beereen dagaalka meeshay ka wadi lahaayeen badankood inta dukaamada kaawo ku xiraan oo kaawo uga xiraan albaabka ayay baabuurka laankaruuserka ku jiidayeen ama beebeega markaasay jabsanayeen haa markaas saas u boobsanayeen waxaa kuu soo haray dad shacabahoo loo fasaxay magaaladana waad garan kartaa dadkii shacabka ahaayo annaka na daba socday oo na taageeray oo biyaha naga daba sidayna waxay arkaanay qaadanayeen marka wax la xakamayn karaba way ka weynaadeen wixiiyo magaaladiioo dhakan iyo dalkii oo dhan baa kacsan marka yaad ka dhigtaa dembiile annakana duruufaa nabadayso rajada nagu jirtaba waxaan isleenahay dowladdii xoog baa usii dhimano sidaana xoog kama ahane ma fahamta ma adkaan doontiine bal iska xoogaa iska dhumaalaysi bahasha kuwada marka annagu marka kala doorasho ma aana ahayn wax kasta jid walbaba ku guulaysta guulaystaa nagu jirtay ku soo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa